كحنا وبدأ عصت 24 تي في روب دبيل وطو ماانتا جلن كي دنبكا داي مقرد هرقيس ينوحي قدايا سوي قريدة صدح روحو كلاها هل هوينة يلبانين وحنا ميددك صدح داسي روح لديقيس بتالك وينة مقرد هرقيسا تليها هول قلن تاي عيدة مد دمدمسكا سوما اللان وعيدا كاكا هول قلاي فالكاني يافافاين كبيحيي هول قلدا يسميين يوليبا فالكاني هو oo ay bisho tahay 29 bisha shanaar 2020 waxa taliska ciidanka dadweynaha isku halkan kaga warbixinaya tiraha hawlgalla oo caawo loo baxay roobkii daay aawadi ugu horeyn waxaanu tacsiid u direynaa ehelkii qaraabada ay ka baxeen saddex ruux oo ku geeriyooday een hawlihii roobka ee caawo daay iyadoo laba kamidina uu dad ku qaaday mid kamidina uu short light ku waxyeelooday oo gabadh ay ahayd marka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inta kadib taliska ciidanka dadumiska ee Hargeysa qaybiisa kala duwan waxa heegan buux la galiyay xaaladda roobka markii la arkay saadarteed waxa ay ka hawlgaleen tiraba 4 hawlgal oo isugu jira badbaadooyin iyo samata bixin iyo short light oo maxaan dhahdaa ka dhacay caasimadda Hargeysa saddex qof ba ku dhintay een oo ay labana rag yihiin ruuxna ay ruux dumar tahay sidoo kale waxa laga soo badbaadiyay een gaadiid farabadan ee dooxa weyn ee Hargeysa oo ay dadayguna la socdeen saadarteed mar walba arinta muhiimka waxay tahay ee aan u direyno darawalinta xilliyada xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in laga feejignaado nafta la muhalakeenayo iyo gaadiidka iyo hantida ay wadaan ee mas'uul ka yihiin darawalintu si gaar ah taasan u fureynaa sidoo kale dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa mar walba nambarka kooban 990 xaaladka soo timaaday in ciidanka dadumiska soo xiri karaan assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cas 24 tv soo kala waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida facebook youtube iyo soo kala twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo galno fadlan subscribe sar gambalaalka riix bartayda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page ka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabaysay